xildhibaan cabdikariin sheekh cumar oo ka tirsan xildhibaanada golaha guud ee Soomaaliland ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabeley waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhaxmartay deegaanada Ceelafayn waxaana hadalladiisi ka mid ahaa horta waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha kuxigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Musabbi Xaafdi iyo Cabdiraxmaan Seylici kuxigeenka iyo xukuumadda cusub guud ahaanba halkan maanta uga faa'iideysanaya anoo joogay gobolkii Gabeley gaar ahaan caasimadda gobolka Gabeley oo ah gobolkan ka soo jeedo dhibaatadan ka dhacday bariga bariga dhoweyd ee gurmadka reer Soomaaliland ay ka galeen dowladda iyo shacabka arrintaasoo runtii waxa weyn ku ah waddankeena arrin aan waqtigan diyaar ka ah waqtigan aynu joognaan macnaha waxa weyn munaasab ahayn dhiig dad oo la daadiyo waxa weyn waa jariimad ta ugu weyn ilaahay ka caroodo waxa weeye muslimiin dhiigooda la daadiyo ama muslimiin dhexdooda waxa weeye dagaal isku qaada oo waa arrin soo noqnoqonaysa muddo badan waxaan baaq nabadeed halkan uga dirayaa anoo ku hadlaya afka guurtida golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland arrintaa laga hawlgalay gurmadku waxa weeye baaq ugu horreeyey marka maadaama aan gobolkii maanta joogo waxaan halkan uga dirayaa afka gobolka laftiisa anoo ku hadlaya maadaama aan ahayn dhalinyaro dhibaatada halkaa ka dhacday ma aha mid waxa weeye maxaan ku raa waddankeenu diyaar waqtigan u yahay iyo mar nabad ee xilinaba waa dhiig waxa weeye maxaan ku raadaa ummad dad wada dhashay oo iska xiga dadka ma aha qoysas qabaa'il ma aha waa hal qoys waa hal beel keliya marka wixii dhintay iyo wixii dhaawac soo gaaray waxa weeye waa dhacday taasi laakiin wax dambe inaan u dhicin oo insha allah waxa weeye baaqa soomaalidu waxay tiraahdaa markay colaadda ka hadlaso murti baa jirta iyo xikmad marka dib loogu noqdo dhaqankeenna soomaaliyeed colaadi waa mugdi ergaa u maciina nabad baase ka maca ninkiisa ku dhinta waxba uguma filla marka waxa weye ergeedu erge islaam baa layidhaa marka ay dhibaato meel ka dhacdo cidda ka hadasha waxa weye dhibaatadaa ka dhacday ee uga hadasha sida ay diinteennu bannaysay ee minasunne oo ah waxa weye islaax waa laynagu dhiirigeliya taa lafteeda macnaha waxa weye dad hadday isqabtaan ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن طائفة من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما هدي لبا كوخود مؤمنين تي اسقبتان واسلايان ومؤمنين تي ugu qiimaha badan macnaa qof mu'minki waa daraj waa ilaahay ba bixiyay iimaanka mu'miniin tii ilaahay noo sheegay hadii islaayaan de labada islaayay ma aha inta kale yana ku eegi waa in la dhex galo marka ergeed inta islaaysay waxa weey ma aha ergeed laakiin ergeed waxa weey waa reer Soomaaliland oo dhan saqiir wa kabiir dawlad iyo shacab culimo iyo caamada ana waxa weey dhibka waa laga wada damqaday baaqna ugu horeeyay anoo ka daba maxuu ka daba jeedinaya baaqa colaadaasi inooma fiicna in badan way soo noqnoqoto ka guurti aan weliba golahayga guurtigu aad buu uga hawlgalay tii u dambeysayna waa la xaliyey tan imika dhacdayna waa arrin qadara waxa weey dowladduna si fiican bay uga hawlgashay weliba madaxweynuhu waxa weey tallaabo inuu qaado ayuu maxaan ku raadaa ku dhawaaqay waan ku mudan yahay madaxweynuhu waxa weeye arrimahan oo kale markay soo noqnoqdaan awood baa la isticmaalaa anuu xoojinaya markaa baaqa iyo fargelinta madaxweynuhu waxa weeye ku baaqay in awood lagu xaliyo in badan bay arrintan soo noqnoqotay waan ku barbartaaganaya madaxweynaha aadna waa lagu hambalyeynaya macnaa waa arrin ii gaara runtii waxa weeye hadalka aan ka hadlayay maanta madaxweynuhu waxa weeye aad buu in gacan birag wax lagaga qabta waa arrin muhima markay sidan oo kale noqoto waxa weeye dadka ka faa'iideysanaya in colaada lasii huriyo ee maxaan ku irahdaa maangaabka dad maangaabaa jira oo fidma abuurayaala oo waxa weeye meel walba ka tirsan kuwaasi waxa weeye insha allah bidinlahi kariim ilaahay waxaan baryaynaa ilaahay naga qabto dadka walaalaha dadka isku diraya insha allah waxa weeye labada beelood manaa qoyska macnaha beesha keliya ah maaha laba beelood waxa weeye insha allah gacmaha isqabsada wixii hore ugu dhacay wax dambe ayaanu dhicin amniga waddankeenna waxa weeye wuxuu ku salaysay macnaha amniga waddankeenna wuxuu ku sugnaanayaa dhibaato hadday dhacdo in gurma deg dega laga galo sida ay dadkeenu waxa weeye dhammaan uga howlgaleen culimo iyo shacabba waxaan kaga baxayaa insha allah bidnillahi kariim aynu ilaahay ugu noqon dib ugu noqonno waxa weeye maxaan ku rahdaa oo amirta ilaahay ka bixiyey iyo talooyin iyo diinteenna islaamku halkii ka taagan tahay dhiig muslim oo daata dhiig waa xaaraam weeye labada muslimiinta islaynaya labaduba waa ahlunaar suu nebigu sheegay sallallahu calayhi wasallam marka inagoo alla bariguna uu waajib yahay inaan alla barino marka soo dhibaato dhacdo wax ilaahay xaggiisa in loo cararay waajib tahay waxaan ku soo guraanadayaa oon kaga baxayaa waan ku ducaynayaa ilaahay waxa weeye dadkaa dhibaatood ka dhex dhacday wixii dhacay uu dhacay wax dambe inaanu ilaahay ridin amnigana ilaahay uu taamiyeelo caqligana inuu noo soo noqdo macnaa caqligaas fulay oo fulay Khaalid Maxamed Taahir warbaahinta gobolka Gabeley.